حلي او ودن كوسو لبك عليه حنون كورونا فيروس اسلام مركان دولة فدرال كاه سوماليا يو دولة قبلادي دا دالك اي ودان دادالو لغو دون يوه ان لغو عي قليو بلشد سوماليا دو انتو دا بدانان كور قبين حاليس دا عدر كان كوفيد سقال يو طبانكا ايا حدنا وحاسو بحايا دقنينو اي سو ساري سو وزارة دا عافمات كحكومة دا فدرال كاه سوماليا وزيرك وزارة دا عافمات كحكومة دا سوماليا فوزي ابي كرنور ayaa ku baaqday in dalka lagu soo rogo xayiraado la xiriira sidii looga hortagi lahaa corona virus oo saameyntiisa laga dareemay gobolada dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xakamaynta faafida cudurka covid 19 sanadkii tagay waxaa qayb weyn ka qaatay xayiraado lagu soo rogay guud ahaan wadanka markale waxaan soo jeedinay in xayiraado lagu soo rogo si looga hortago faafida heerkeedu sii kordhayo ee hadda aan arkayno ayaa lagu yiri qoraal ay soo daabacday wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya xaaladda coronavirus ayaa ah xilligan mid ka taagan gabi ahaanba Soomaaliya iyo wadamada caalamka qaar kood kaasi oo halkayay dhaqaalaha wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya Umar Guux Raadiyaha UTV City Jowhar